Soomaalida ku nool waddanka South Africa waxay u badan yihiin xoogsato iyo ganacsato, waana dad xirfadley ganacsi ah oo meelaha ay tagaan durba ka abuurta ganacsi, waxaana dadka u dhashay dalka South Africa ay Soomaalidu ka aaminsan yihiin in ganacsigoodii ay la wareegeen. Markaad dhex marto magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka waddankani South Africa, waxaad ku arkaysaa dukaamo ganacsi, xitaa markaad tagto tuulooyinka aad uga fogfog magaalooyinka, ammaan ahaanna laga yaabo inay khatar ku tahay in ganacsi laga dhex sameeyo. Soomaalidu waxay u dhabar adeegeen nolosha adag ee ka jirta dalka South Africa, waxayna samaysteen qaabab kala duwan oo ay ku xamaashaan, tusaale ahaan kuwa ku xamaasha gawaari, qaar dukaamo ka shaqeeya, qaar miisas iyo gaari gacanno alaabo la saaray dhigta goobaha laga raaco gawaarida, iyo qaar kaloo badan. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaan xilliyada ay ku guda jiraan howlahooda ganacsi oo naftooda ay ku dabaraan, haddana waxaa taasi barbar socda in horumar dhan walba ah ay ka sameynayaan ganacsiga iyo sida xirfadooda ay ugu lifaaqi lahaayeen tan bulshooyinka kala duwan ee ku nool waddanka South Africa, waxaana laga gaaray taasi horumar la taaban karo. Xasan Sheekh waxa uu ka mid yahay ganacsatada deegaanka, waxaana kala sheekaystay mar aan ku booqday goobtiisa ganacsi sida uu yahay ganacsiga Soomaalida waddankani ku nool. Wax badan ka kooban yahay ganacsiga, wuxuu ka dhow dharkii uu ka kooban yahay, raashinkii ayaalo, shoobikii ayaalo, hoosna maqaayadaa ku taalla, iyadana gadaalan ka arki doonaa insha allah. Marka waxaan jecelnaa inay dadka ay soo arkaan, ay yimaadaan fuutinaan darbadood, inay yimaadaan aan ku arkto. Wallaahi taa ilaahay baa noo suurtageliyey. Wallaahi wax dhiba hadda ma aragno, insha allah wax dhiba ma aragno. Meeshaan joogna wax dhiba kama jiraan. Maaragtay ilaahay baa noo suurtageliyey businesska inaan suuqa weyn furno, oo intaasoo qofoodii intaasoo dukaanada iyo 18 dukaan uu ka kooban yahay. Marka insha allahu tacaala wax dhiba ilaahay nama tusin. Dadkan waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi anigoo bisniskeena waxuu u badan yahay Soomaalida hadda, oo waxyaabaha Soomaalida ay jecel yihiin ayaa meesha ku aynaa, sidii dharkii jeerisadii, sidii maaragtay dharka tolmada ah, shaatiyaashii, funaanadihii, baastooyinkii, kabihii ragga oo goobaha ganacsiga Soomaalida ee loo yaqaano cash and carry, oo ah goobo lagu iibiyo alaabaha jumlooyinka iyo tafaariikhda, waxaa ka adeegta inta badan isla markaana ku xiran dad ajaaniba haba ugu badnaadeen dadka u dhashay waddanka South Africa. Maxamed Elsis ayaa waxa uu iiga sheekeynayaa markan siday ula macaamilaan dadka ajaanibta. Wuxuu ku tiirsan yahay Soomaalida, laakiin waxaa jira dad badan oo wadani oo naga adeegta inta badan sida Soomaalida kale u shaqeyso dukaamo yaryar lokeshimada ku leh. So dadka dukaamada lokeshimada ka imaada way noo imaadaan, waxaan siinaa sigaarada iyo cabitaanada si la mid dadka Soomaalida ayanay nooga adeegtaan, dadka muwaadiniinta waddanka iska leh iyo dhammaan dad kale oo ayadan waxaa jirta foran ah sida inagoo kale ah oo ayagana naga adeegto. Marka almost waxaa naga adeegsa 3 qoomidood oo ah Soomaali iyo dadka muwaadiniinta iyo ajnabi kale sida Kongoliiska oo kale, Malaawiyaanka, Kenyaanka, dad kale oo Soomaali oo ayagana ganacsi ku leh. Inta aan ku guda jiray u kurgalka marxaladaha ganacsi ee Soomaalida ku nool waddankani South Africa, ayaan waxaa la kulmay dad u dhashay waddanka South Africa oo xilliga ka adeeganaya goob ganacsi oo ay Soomaalidu leedahay. And you got a 2 biscuits? Yeah. Okay, and I want another spooky, and give me flyers also. How much is that now, Muhammad? 850. Oh, I can still take me like what? Because you know you're very cheap here at the shop, so I want some sweets also. Give me some sweets. The Somalian business in South Africa is very good. You know why? Because they are much cheaper than sometimes the wholesalers. That's why we
as colored people come to buy by the Somalians. What's the difference in Somalian business and other business? The Somalian people, I think they were born with business because they're very good in it. We can't compare with them because sometimes we try to make business, but at the end of the day, our shops close and they are just going forward and forward. So I think they got a business mind. Abdullahi Mohamed Amin, Abdullahi Qorshe, barnaamijka todobaadkii warbixinada wariyasha telefishinka qaranka Soomaaliya magaalada Cape Town.